السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود ولد مانتين أد بعد السلام يا أستاذ فرح إجار الكير دكاب تبوان ما أنت لكم حاجة كل شيء دام وقير وكوبن وأد شعتر بدن له مركا إن شاء الله تعالى وأول إيه دونا إيه إن كان أدار كيسان مقال كذا كموضة طبعا وكل يو فيديو نصب النجيو ند أد وقصر دون تنا وفي ليا طبعا وحاسو قليو qof kasta wuxuu leeyahay maashin birba ama wax kaleba macad hilib oo kaleba kolay hilib waa yahay laakiin waxaad moodaa laakiin muuqaalka qasif ah oo say fiiriso lugta sagaalada ayuu eeg tahay waayo qeyb dhamaan waa ka cas tahay marka insha allahu tacaala muuqaalkan si wacan u daawo si wacan u dhageyso bal insha allah bal aynu wada eegno dhammaanteen inaad aad u qusri doontaan waa filayaa ninkan dabcan wuxuu ku haboon yahay ama maartay wanaagsan ba in lagu dhiirigeliyo howshaan u hayo waayo qofkii daawada oo aanan qosolnaba jiraba marka maxaa la dhihi jiray wax loo baahan yahay wax lagu madadaashado dabcan tiktok isana in like iyo share iyo subscribe iyo wax yar yacni wax alla wixii geli karaba la geliyo ayaan maartay codsan lahaa dabcan haddaba kasoo kacay halkaas wuxuu rabo inuu ogaado in videogii ku socday in kale gabadh yaree mobilka hayso ayuu wuxuu leeyahay waa maartay mobilka anaga ina soo aadi may aragtaa si fiican ma u aragtaa marka isagoo muuqaalka dhammaystira waa daawadata insha allah soo dhawaada laya dhammaanta insha allahu tacala janalkan ardaycaptivna subscribeta like sharete comment wala dhaho la wadaaga asxaabteena kale marka muuqaalkii aynu bilaawanaysaamiyaadxabad tirada ma socotaa se tirada ma garanaysa awejiga maanta awejiga wala awejiga caadi ma u aragtaa aranagu saad tiraahdo yaad suqaaranaysaa ma fahanta aad weliga wax ma karisa ma karisa weliga gormood wax karanaysaa imankaa diyaarta imankaa ma yariidi imankaa ma yariidaada asti kariyow balkaalay lama nagu socdaa video sidaas kaagna meesha lagu kala waalan meesha baalka wejiga ku qabo wejigaga soo ma garanaysa aniga wejigaga halkaa ma eeg halkaa keeg wejigeyga ma aragtaa lagu hayaa daba nacdarka nacda ku daray buule ciidun baa galaysa maanta masoma kuu sheegaa ayaa waa kaalay dee ma kaalay dab waa dab dabkii ma shita ma aad iyo aad ma ololay hareeraha iska leh faareeraha saa u jarjarto maalintii hore waxaan duubayay qaday ahayd iminka laakiin cashan duubaya casho bismillah annaga cidi nooma qabqabato xitaa cadka annagaa qabqabsana askariyow kaalay niyo haa niyow waaba horta kaalaynaar waxbaan ku tusaynaa aha had ku qosli ya min horta miyaad yaro waalanta halkan sidoo taag waaye waxaad samaysa ma kuu sheegaa dadku waxay yidhaahdeen ma kuu sheegaa dadkii dee halkan daawada dee dadka halkan daawada ninka waa maagtaa miyaan ku maagaa anugu soo waxaasi kamarada maaha inuu ii xiji waxaan say maduu sheegaa kamarada ku xajiso kamarada ma maanta maxaan kula kamarada noo xaji soma waxaad leedah aniga cidima maagta dhe aniga cidima maagta dhe halkaa eego halkaa na mobilka iska na mobilka iska xaji anaga cidimama aa markaad kabaa isaga fadhanaysaa dee dad baad la hadlaysaa wanuu ninku inaa abakeen